قدر شرفتنا وما يركع اسمده هرقيس عبد الرحمن محمود عيديد سولتيلكو وسميه بلا رفلق ولد أو سنده تضبط مات كي مضحكة ها قارك مدة قبلة تشمورية دسمالن أيال قوقب تي هوتيل ولد إيه مقالة هرقيس وحنا مناسبة قدر شرفت أكسو قيب قلي aqoonyahan uqaal iyo marti sharaf kale ugu horey waxaan madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdi Raxmaan Maxamuud Ciidid Soltelko wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo ugaas xawareeye waxna hadaladoodii kamid ahaa waxa munaasabadan qada sharaf taa sameeyay reer geysa koox ah oo ay hoggaaminayaan maayirka Cabdi Raxmaan oo gaaminayo oo ugu shara leeyahay علي عمر قولي وحا وجدد ذوي تايغو مهمسن إن لغو شرفو ولغو سودوهيو بلا رفل قولي أو هل كان مسؤول ما يعيسو كسون تيهي كاها وقت دار وليبا تاريخ كغتغي إيكو ما يركورونا يو بلا كبرو annagu sadaqad wada taala sida loo qaado kabaro ilaan had iyo jeer sadaqad iyo laami la iska dhisto bilow ay u fududeeyo markiiba ka qaado brigaadi sharciguna aad u xoog badnaa bilana maskax iyo caqliba meesha uu gelinayay daacadnimo far badanna uu leeyahay bilow lama sheegayo wuxuu taray iyo wuxuu qabtay lama sheegayo waayo dhulka sheegaya maaha meel uu qariib ku yahay oo lagu soo dhaweynayo isagoo dhowriyo toban jir buu Hargeysay oo halkan agteena kaynta agteena uu ka yimid hawdka la yiraah bilow waan leeyahay Hargeysa halkan uu tacliintiisii ka bilaabay baan u maleeyaa waxaan quraankii ahayn iyo iskuulkii hoose bilow mid kaliya ee aynu u jecelahay inaanu inaga dhex tagino inala joogo waxa weeyaan waxan uu dhulka ka qabtay gabagabadii waxaa qada sharafta loo sameeyay ka mahadceliyey bilo rafle guuleed oo sanadihii 70-aadkii madax ka ahaa qaar ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ka mid ah hadaladiisii uu madasha ka yiri dadka hadii aadan khasbin laakiin aad u sheegto kullu wakayliya taas waa Allahuba maayirka cusubna waan u sheegayaa midaas waan ilaalin yaraa maalintan beledkan xukumaayay buu dhashay marka intiisa ka weyna weeye maxay mas'uuliyad asbaadii loo dhiibay oo shacabku u dhiibtay oo ku aaminay taa aqligi iyo aqoontii iyo wixii waa ku duugan aanu hadda garan mahay oo hawsha uu qabtay iyo goorta uu xilka uu qabtay laakiin waxaan rabaa inuu mustaqbalka wax badan uu qaban doono magaalada Hargeysa haddaan wax yar ka taabto Hargeysa aad bay u fiday aad bay u weynaatay wadooyin badan baa la sameeyay dhismayaal aad u qurux badan baa la sameeyay oo mararka qaarkood aad leeyahay waxaan oo lacag xagee baa laga keenay hotel markaan garo aan Yurub ku oolin iska dhaaf Afrika iyo waxaase markaas oo garo waxaan oo lacag xagee laga keenay yaani horumarka intaa dhan waa horumar aad u weyn weeyaan oo shacabka Soomaaliland lagu amaanay.